madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dhawaaqa ka soo yeeray inta badan siyaasiyiinta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna dhawaaqa siyaasiyiinta Soomaaliya ka soo yeeray madaxweyne Biixi ku tilmaamay mid lagaga soo horjeeda qadiyadda iyo madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ugu horreyn arrimahaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Soddon sano ayay Soomaaliya ahay oo qabsanaysay oo leysaysay. Inta ka dhiman waxaa dhibaatada ku hayaa waa dowladda Muqdisho ka dhisan qolba oo ilaahay tusay cadaawadda ugu weyn inay Soomaaliland ku hayso. In badan baa waxaan maqalaa Soomaaliland ma guul kama tagi karta Soomaaliya iyo Soomaali way isu baahan tahay iyo walaalayaal way isu hadlay. Waxaa la yaabay weygan doodda ka socota Muqdisho airportkeeda. Shirkii ugu dambeeyay waxa lagu kala raacay isteedna baa joogay shirka. Lixdaas meel ahaa laba dhinacna bay ahaayeen. Markii qodobadii la soo qaaday lixni waxay yidhaahdeen afar nin oo kamid ah lixdii la isku dhex ahaa waxay yidhaahdeen arrimaha gobolka Banaadir ka dhaca xamar arrinta ku saabsan iyo madaxweynayaashii hore oo inuu kuwa jooga oo dhammaantood Muqdisho ka soo jeeda arrinta Muqdisho kismaayo iyo garowi iyo mid kale oo kama hadli karto waa arrimaha waa arrimaha ugu cusub markay sheeganayaan waxa leeyahay waa casmadii Soomaaliyeed Soomaaliland ay ka hadlay shantii Soomaaliyeed la duulay waxaa la yaabaa siyaasiyiinta maanta yari arrinta xamar waxaa ka hadli kara oo muran uu Soomaareed iyo Jawaar iyo Banaadir oo cid kale kama hadli karto ee haddana la soomaali laan yahay si baado soomaali uu dhawaysa laba isqabanayaan ma aha soomaali laan ilaahay soddon saac ka hor buu aragtay waa dhisay baasha ciridkaa inaan ka soo baxay halkaa inaan tago ku soo sarkoon ilaahay baa dhisay halkii uu ruux weyn afar qodob ee loo qeybiyay shan isticmaal ba kala qaybsaday Soomaalida waxa weeye qolow lama dhaqan beeratay Soomaali tayar gubisan xal iyo loo taalo waxa uu haystay inta ka horaysan aan kala fadhiixada aan oo colaada iyo afmada iyo Soomaaliya ma xal run doonaya intaas waxay ka fogaaysay xawaab ku jiraa ka wadaa qolada intaas aan faray u dirayaa Maxamed Cali Aden Television ka madaxa banaana Star TV Hargeysa.